مريها وكالة بياه هرقيس محمد علي دارود يا قاسمها قودة وزارة دا قرشين تقرن كالسومال لانو يوهليان سفير كالتايوان ايا ساك سوكر ميري البيوت ايمال قلسي دولة دا تايوان اللوغو كردية عنان كبيسوسار كعاسمة دارقيسة كاسو اللغة هرقلية ديگان كجد ديبلي وقاري وحا مناسبة داسي كهلي يا قاسمها قودة وزارة دا قرشين تقرن كالسومال لان او فافاهين كبحيي انتا مركان انتا كود سيدي هورا لدوكو صاشي سيدي لاتنكي نوفمبر بيا هايد مركي هشيس اساف غرد اما فنجريس كالوغر هذا ممرندم اوف اندرستاندينج اي حفيز كتايوان يا حفيز وكالة بيه يو وسارة قرشينتو اي هشيس كاس فهمو ذا صحيحان تاسا اوشيددي سوا هايد ان لكورنيو بيه يدو الله سمعيني صدح عال ما انت مركا وحنا فرحادا صدح دي عال ميت كميدا وصفي عرو دماضي inaanu joogno farxad weyn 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 ay noo tahay waxaanu aad uga mahadnaqaynaa dawladda xukuumadda Taiwan oo halkan ku metelaya hadda ambassador Allen iyo wakaaladda biyaha oo maareeyay halkan nala joogo oo dadaal weyn saaray aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa inta dambana insha Allah waxa rajaynaa inay si fiican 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 noo soo dhamaan doonto geesta kale waxa isna halkaas ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa mudane Maxamed Cali Daarood waxaanu maareeyuu faahfaahin ka bixiyay ceel biyoodkani dad halkan isku nimidna waxa weeye mid ka mid ah hawlaha ay xafiiska Taiwan ee Soomaaliland ay taageertay dhaqaalahan oo ah ceel biyood laga hirgeliyay deegaanka Deeble ujeedadiisuna tahay in lagu soo daro nidaamka biyaha Hargeysa ceelkan oo lagu bedelay ceel hore u gaboobay oo cilada yeeshay meesha laga saaro ceelkii bedeli lahaa oo ceelkan noqonayo ceelkan runtii qoditaankiisu uu socday muddo bilaa laguna guuleystay maantana siday noo muuqatay ahay tijaabadiisi oo biyo hoos socday noo arkayna inuu tijaabinayo beebkana lagu xiri doono insha Allah maalmo kadib si uu ceelku sidiisii caadiga ah shaqada ugu soo noqdo waan uga mahadnaqaynaa xafiiska Taiwan ee Somaliland inay ku qanceen inay qayb ka qaateen inay wax ku daraan hawsha biyaha Hargeysa qorshe wuxuu ahaa amba heshiiskii hordhaca wuxuu ahaa inay saddex ceel taageeraan kana ahaa markaa kii tijaabada ahaa marka hore la hirgelinayay ceelkan waxa rajaynaynaa labada ceel kale ay ballan qaadeen in mustaqbalka dhow iyaguna dhaqaalahooda uu iman doono ayaanu rajaynaynaa oo filanaa waxa sida inooga muuqata xafiiska Taiwan ama dawladda Taiwan sidii ay Soomaaliland ula yeeratay heshiiska laba geesoodka ee ka dhexeeya dawladda Soomaaliland iyo dawladda Taiwan waxay naga taageertay dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka, dhinaca caafimaadka, iyo dhinacyo kale oo ay ku jiraan nidaamka casriyeynta ICT-ga dalka ama tiknoolajiyada dalka, qaybaha infrastructure kala duwan oo biyuhu ay runtii qayb ka yihiin, wakaaladda biyuhuna runtii hay'adaha iyo dhinacyada kala duwan ee Soomaaliland ka taageera dhaca horumarinta ay wada shaqeynta dhow leeyihiin runtii waa hay'ad runtii xiriirkeedu aad u fiican yahay, maadaama ay tahay wakaaladdu hay'ad dhisan aqoon ahaan. dad aqoon hable iyo inaba badan oo aqoon leh khibrad wanaagsan leh ay ka hawlgalaan ay noqotay wakaaladdu hay'ad xoogaysata runtii muddooyinkii ugu dambeeyay Taiwan support is just throwing bricks to attract more jets. We expect we drill a deep water well to attract more organizations and countries to follow Taiwan's steps. In the future, to have more water wells.